Shirka aan caadiga ahayn ee xalay golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay dhowr arrimood sida ammaanka Soomaaliya, weerarkii lagu qaaday suuqa Westgate Mall ee Nairobi iyo kuwa kale. Waxaana shirka guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka kheyraadka dalka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi oo shirka aan caadiga ahayn markuu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marka hore golaha wasiirada ay tacsi u dirayaan ehelada marxuum Xuseen Cabdisalaan oo ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka uu Muqdisho habeen ka hor lagu dilay, isaga oo sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah raggii dilka xildhibaanka lagu tuhmayey. Ugu horreyntii golaha wasiiradu fadhigooda aan caadiga ahayn waxay tacsi u direen xildhibaankii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho xildhibaan Xuseen Cabdisalaan oo dishay gacan ka gardaran, waxayna tacsi u direen qoyskii, eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaana ciidamada amniga ee Soomaaliyeed ay ballanqaadeen in ay cadaaladda horkeeni doonaan cid alla ciddii ka dambeysay dilka waxashinimada ah ee loo geystay xildhibaan Xuseen Cabdisalaan. Runtii ciidamada dadaal badan kadib waxay soo qabteen, waxaa lagu tuhmayay laba qof, mid ka mid ah ayay soo qabteen oo waxaa ku jira ninkaas lagu hayaa gacanta ciidamada amniga, midka kalena waa lagu daba joogaa. Waxaan rajaynaynaa goor dhow in ay ciidamadu gacanta kusoo dhigi doonaan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo xildhibaankaasi, annagoo dhanna iyo ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa tilmaamay in golaha wasiirada ay si kulul u cambaareynayaan weerarkii lagu qaaday suuqa Westgate Mall ee magaalada Nairobi, isagoo intaa raaciyay in tacsi ay u dirayaan dhammaan shacabka iyo dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay dowladda Kenya. Goluhu wuxuu aada uga hadlay, u falanqeeyey dhibaatadii waxashinimada ahayd ee loo geystay shacbiga Kenya ee magaalada Nairobi ku nool, iyo weerarkii argagixisnimada ahaa ee lagu qaaday moolkii lagu magacaabayay Westgate Mall ee magaalada Nairobi. Waxay si xoog leh u cambaareeyeen sidii horeba ay u cambaareeyeen ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo dalka Mareykanka booqasho ku joogo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka oo hadda booqasho ku joogo waddanka Switzerland ee magaalada Geneva. Sidii ay hore u cambaareeyeen ayay golaha wasiiradana runtii si xoog leh u cambaareeyeen weerarkaasi waxashnimada ahaa ee loo geystay shacbiga aan waxba galabsan, ee halkaasi runtii dhibaatada dhimashada ah iyo dhaawac ahba loo geystay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in argagixisada ay ka mid tahay Al-Shabaab aanay taargetkoodu ahayn militari iyo goobaha dowladda keliya ama madaxda qaran dowladaha oo keliya, laakiinse ay tahay inay argagixiyaan shacbiga wadamada geeska Afrika iyo adduunyada inteeda kale, oo ay taargetkeedu tahay aanay u kala duwaneen ciidamo iyo dad shacbi ah iyo caruur iyo haween iyo odayaal intaba. Runtii arrintaas waxaan ku cambaareynay, golaha wasiiraduna ay ku cambaareeyeen sida ugu xoog badan. Ugu dambeyntii, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in ay si toos ah u bilaabanayaan dhowaan qorshaha ay dowladda ugu talagashay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay dalka oo dhan uga sifeeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, dowladaha dariska ahna ay gacan weyn ka geysan doonaan howshaasi. Laakiinse waxaan ku kalsoonahay runtii, oo dowladdana ay aad ugu kalsoon tahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo qorshaha ay dowladda u dejisay ee uu ku hoggaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka inay fashilin doonaan waxyaabaha ay maleegayaan Al-Shabaab, inay ka laga hortagayo si buuxdana looga hortagayo. Waxaa muuqata xaqiiqdii inay ku jiraan Al-Shabaab maalmihii ugu dambeysay noloshooda inay ku jiraan, oo ay nafta kasii baxayso. Neefka haddii la qalan runtii wuu raftaa inta ugu dambeyso nafta ka baxayso. Marxaladaas ayay marayaan maanta. Waxaynu tusinay falalka waxashnimada ay ku dhaqaaqayaan oo ah inay dad shacab ah iyo caruur iyo haweeni ay taarget gareeyaan. Waxaana shacbiga Soomaaliyeed aan u sheegayaa uguna baaqayaa in ay dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya ay dhowaan soo afjari doonto dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, oo ay ka xoreyn doonto goobaha yar ee gacantooda ku hartay, waddankana aanu ku sifeyn doono
meel kasto ay joogan meel ay ku dhuntaana aynay aanaysan heli doonin sawto ah waxay lumiyeen kalsoonida shacabiga Soomaaliyeed waxay lumiyeen kalsoonida iyo ma aragtay dadka ummadaha mandiqadan geeska Afrika ku nool ay ma aragtay meel ay ku gabadaan aan marna heli doonin marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa runtii intii dhibaatooyinka ka gaartay wadankeena gudhiisa dhamaan inuu Ilaahay naxariisti janno ka waraabiyo shacabka reer Kenya iyo dawladda reer Kenyana waan ugu tacsiyeynaynaa dhibaatadaas nimankaas ay gaastaan shirkan caadiga ahayn ee golaha wasiirada Soomaaliya xalay Muqdisho ay ku yeesheen ayaa intii uu socday loogu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi inaysan walwal badan ka muujinin dhibaatada ka dhacday Westgate Mall ee ay argagixisadu geysteen madaxda dalka Kenyana ay ka dharagsan yihiin inaysan shacabka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ka dambeynin weerarkaasi argagixiso ee ka dhacay suuqa weyn ee Westgate Mall Faisal Muuse Maxamed Television ka qaranka Soomaaliya Muqdisho